salaan kadib waxaa runtii maanta farxad oo aan dhammaantayo in aan ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta dufcaddii 8-aad oo ka qalinjabinayaan 305 arday oo first degree-ga iyo 730 degree-gii labaad runtii master's-ka ah. Aad iyo aad bay noogu tahay farxad aad u weyn. Waxaan halkan u soo joogsanay ama u soo kalanay saaka annagu inay nagala qaybsano farxaddiina. Maalinbani baa farxadda leh. Intii naas maanta qalinjabisay farxad weyn bay u tahay idinka iyo waalidiintiinaba iyo macallinkii wax soo baray. Waxaan runtii marka hore Ilaahay baynu maanta qaynaa dhammaanteen. Ilaah maanta ay nabadgeliyo iyo maarta bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob lagu rooban yahay xafladdeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u maandaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay runtii macallimiinta iyo maamulka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday 16 sannadood qalinkii buugay la daba joogtay Ilaahay ka jisaysiiyey oo aad iyo aad baan waalidiintan ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo maanta kuwa maanta xafladda iyo maartay ururkani aan isugu nimiday iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood. Mid waa hambalyo oo waa idin hambalyeynaynaa, Allah idin barakeeyaan leenahay. Mid waa idin ducaynaynaa, waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan iyo idin rajaynaynaa iyo nolol cusub. Ardaydu markay halkaa joogto kolba heer kale joogo waa lagu kala tagaa oo waa la kala hadhaa in way shaqo tagaysaa, in waxbay baranaysaa nolosha keenta. Intaa soo socotay mood garanaysaano ilaa maanta iskuulka gasheen maalin bay bayda ka hadhaysay. Qaar baad intervenu kala tagteen, qaar baad sekondari kala tagteen, maantana waxay kala tagaysaa halkani. Horta marka hore inaad jaamacaddiina iyo waalidkiina iyo intii wax wada barateed ahayd inaad xusuusnaataan oo aad isku ogaataan bal idiga baahan yahay. Waxa kale idiga baahan yahay waajib kale idinku leeyahay dalka iyo waalidku idinku leeyahay iyo macallinku intaba inaad noqotaan kuwii fuliya Ilaahay idinka dhigaan idin rajaynaya. Waxa kaloo leenahay sidaa la sheegay ka xukuumad ahaan anagu mar walba waxaa la yidhina itaalkiisa ma dhaafo. Qaran cusub bay nahay, weli caalamka aqoons ka helin, laakiinse haddana Ilaahay mahadii qaramo badan oo caalamka jimcadda quruma calankoodu ka babarayo maanta haddana ka nabadgelyo badan oo ka maartay ka degan. Intay noo dhimana insha allah Ilaahay bay noo buuxinayo. Waxay noo dhimanay waa inaan caalamka xiriirkiisa helno, rajo wanaagsanna waynu qabnaa. Maalgelinihii koowaadna waa kuwa bilaabmeed maqlayseen. Waxaan ku howlanahay mar walba runtii halan canaanto oo mar walba ninka macaalinka dibadda joogay dibadda ha ka hadlo oo ha yidhaahdo waxba lama qabanayo, waa la fadhiya ha la yidhaahdo, waa curfiga dhaqanka maaragtay siyaasadda in la iscaarido, in la istoosiyo, inkastoo u baahan tahay ahdaaf fara badan oo mucaaradu u baahan tahay mid wax dhista. Waxaan kolkasta mashquul lagu yahay in sidii dalkani shuruuc loogu samayn lahaa, sidii loo samayn lahaa weelkii ama bii'addii ay caalamku ku soo hirin lahaayeen si dalkani u maalgeliyaan. Haddaan loo sameyn bii'addii lagu soo hirin lahaa oo ah kow sharciyo nabadda oo iyadu maanta dalka Soomaaliya ka hirgashay shuruucdii dalku ay aamin lahaayeen, ummad la dhiso, wadaniyad leh oo soo dhaweysa cid kastoo dalka maalgelinaysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay intii halkan ka sheegay Dr. Buuxane oo yidhi waxa la barayay wadaniyadda iyo nidaamka dowladnimada. Intay naga dhimanba Soomaaliya waa dowladnimada qiimaheeda inaan garanno weeyaan. Haddaynaan dowladnimada qiimaheeda garan, qaran dadku meel ma gaadho. Ummaddu waxa hadday sharci iyo kala dambeeya dowladnimo weydo, xayawaankaa kama duwanaa, gidaarada isku fuulaya, xayawaankaa iscunaya kama duwanaa. Waxa ummaddu kala joogtaa oo ay kala horumaraysaay waxa weeye waa sharciga iyo dowladnimada la ixtiraamo. Waxaad ogaataan oo aad moodo gaar ahaan gobolka Awdal in dowladnimada aad aad iyo aad ay jeclayn ama aad ku tobanaysaan dowladnimada. War dowladnimadu waa dantiina, waa gogoshaada. Haddaad dowladnimada iyo wadaniyadda hagaajisato wax walba wax kugu imanaya, fadhiga kugu imanaya. Waxaan leeyahay reer Booramow waxa weeyaan dalka nimcada ugu badan ama waxaad moodaa iminka rekoordka ugu badan ee roobkii sanadkaa daayay. Booramow dhulka ku roob badan, wakaa wasiirkii beeruhu joogay saadaash ku shuqul lahaa. Hadduu indhi akhriyo
maanta nimcada ama shalay ka daaday guga qaybta reemka meesha ugu roobka badan waa booraba waana sibad gaar ood leedihiin nimcadii waa haysaan nabad inood haysaan waxaa se moodaa inay qaylado iyo buuq inuu weer fara badan yahay waxaan macna lahayn oo fara badan ka hadashaan gaar ahaan sayliciadii ku fara badan waan sayliciy sayliciy bala ma wado magaaladiisi iyo dadkiisa dalkiisa uu jecel yahay in waxa la dhiso maan jecelnahay xumaan ma rabno laakiinse waxaa idinka fara badan oo maskaxda idinka qabsaday cigaal baa lan hayste rubacdaagiisaasa wuxuu yidhi ayaa ber wuxuu yidhi meel baa wax lagu sheego qolacinkaasa gabiil wax ka sameysaa la yidhi markaasuu yidhi toban xumeelo bay joogaan war tobankii xumaa baa idinka fara yaa maskaxdi idinka fara batay tobankii xumaa yaad mooddaa inay maskaxdiina ka bateen waxa weyaan magaaladeedu inay dhisanto ay qurux badnaato ay la tartami magaalooyinka rabnaa ninka shaqadiisa ka xumaato inay ugu rafto sayliici ku rafto maaha waxa weyaan nimanka talyaaniga yaa diyood ugu farsamo badan talyaaniga wuxuu ku maahmahaa nijaarka xunudubiisu canantaa markay shaqadu ka xumaata dibaha maanta igu xumaa wadhadhu ku tuuraa qofkii shaqadu ka xumaata inay rmeel laga bedelay nin golihiisi bedelayo annagu ka dowlad ahaana hadduu dowladdu qofka mas-uulkee degmo ka mas-uula hadduu shaqadiisa qabsan waayo xaq baanu lahayn bedelna wa maanta iyo beriya sahanda waa bedelaynaa qabyaaladii aan laga dhigin qabyaalad ma rabna inuu qofkaasi wax wanaagsiyo oo wax dhiso oo keliya rabna anagu cabdiraxmaan daaray dhis malihi lacagisii malihi waxaan ku dagaalamaynaa waxaa leeyahy inay magaalada la dhisaan rabnaa bare saabka jawayn wax dhisaan rabnaa oo dadka u dhexeeyo taliyaha qaybtu inuu dadka hagaajiyaan rabnaa iyo inta amnigu meeyarku inuu dadka hagaajiyo inuu idiin dhexeeyo wax idiin dhiso amnigiina ka shaqeeyo nabadgelyada ka shaqeeyo cadaaladiina ka shaqeeyo intaasaana saaranaga wax kale ujeedo ka rabnaa ma jirto yaa laynugu dhalinyaray aqooyahan waa magaalada aqoonta waa magaalada aqoonta war beemashen aqoontiini waxba ma taraysee qabyaalada kula dagaalama aqoontiina waxaan qaranka maan jecelahay inaan dhisno gobolkayga inuu dhismo dakala tartamaan jecelahay magaalada caasimadda boora magaalada ka qurux badnaan jecelahay magaaladiina boora way quruntay maanta dhis baa ka socda horumar baa ka socda laakiinse maxaa ka dana hadday wadooyinkii wada xidhan yihiin hadday maaratay gidaafadi dhex taallo maanta dhulkii quruxda badnaan jiray baarki kale ahaan jiray waddadii soo saarteen leemi soo saarteen masayraad ka xumanaysaan waradan magaaladiina hagaajista oo maanta meerkaa cusub waan dardaaranay waan wada hadalnay ku garab gala magaalada waa in la banneeyo oo wadooyinka la banneeyo oo magaalo qurux badan oo caasimada lasoo saaro haddii kalese qulunka dugsaadde war waxaad maraysaan reer booramow waxaad maraysaan ilaahayna ka baqa waxaad maraysaan gidaafadiinnii meeshii laga loo qodi lahaa oo buurihii ilaahay naga dhexeeyana taa yaa la qodin ood ku taageeraysa ood raacaysaano ood arkaa buurin intu soo joogsado oo nayaa buurta la qodi maayo oo intiini suuqa joogta ku raacsantihiin gidaafadda mwaxaad dhiganaysaan maaqada dhex dhiganaysaan haddaad dham saydkii iyo meeshii laga qoday gidaafadda buurtii aad lahaydeen hadduu oday niga hor joogsaday qoodhii xiridi maaqalada dhex dhiganaysaan gidaafadda waxay isku falooyaane wax walba qabyaalada gelinay dalka dhisa dhalinyaro maskaxdaa lanigu xumaynayaa wadaniyadiina iyo dadnimadiin iyo dowladnimadiina qiimo geliya waxa kaloo ni ballan qaadaynaa haddii awal qalqalloocnaayeen ama aad lahaydeen shaqa cid gaar loo siiyaa madaxweyne halkaa buu soo joogsaday toban jeer buu ka hadlay oo boorjunitigaa soo socday dalka maanta toban shirkood baa imanaya mid wal waqti intaa bilowdo saddexda sano bilowda soo socda waxaan rajaynayaa saddex shirkadood oo waaweyn inay dalka shaqa bilaabaan waxaan ku dardaarnay hadday qandaraas bixinayaan inay tartan dalka dhex dhigaan oo umadda ka dhaxayso hadday shaqo qaadanayaan inay tartansiiyaan hadday dowladdu shaqo bixinayso waan tartansiinaynaa aqoontaa ku tartama inaad qarankana cidiini kama laha u diyaar garooba inaad qaranka nin walooba cilmigaa wax kula soo baxdo annaga taasaa naga go-an inaan qof dambe wasiir dambe inuu shan qof oo xaafadooda inuu wasaaraddiisa qorin waa naga go-an madaxweynuna ballan iyo go-aan buu siiyey marka aynu u diyaar garowno doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda distoorkeena dhigay waa la ogol yahay inay isku dhaliilno inaan tartano aan ogolahay tarta kuma ku dhammaanayse halkaa inoo dhiga madaxtooyada goor may dhacday imika sanoo may dhantaha welintaan joognaa afar sano dhan baa hadhan ninka maanta si waxaa ku xiiqayaaye waxma qabsanayo wararta aan dalka dhisanno maalinta tarku yimaadana ka madaxweyne noqonaya ka ku-xigay u tartamaya welcome dee siyaasad cid walba furantee yay ka xidhan tahay
لكن سدلك عن وح وحكار يا وحلبة سياسة دي ترتم كم أنت شو جوا ما أنت قلنا تقالوا ترتم أيوة وترتم هنا ما أنت بارل ما ترتم أيوة وترتم هنا ما أنت بدحين لا ترتم وترتم هنا لكن سمر كيني شوقين تلك يدك عند سنو نو والله مقالة هذا يقرا كان سعودي سلهي ودي أقرأها مركا هذه دول ما سنتين وحمر لبعض هي مرسل دحال من الله وريد دعينا يا إن كارم تي على كه الله ما أنت وجو سرينا وإسكو ترسل الله وإسكو ترسل الله دي سكولوا سو مرة حر إن حريفة وأفتح أنا لمارك بس كنت أصلا حريف يا أفتح لك حريف بيت بالين ده نقول بهجري وذاك زور جو سكرين لكن سنة حريف نما يسكت أصلا أفتح نمو بارك الله في ولا لسه إلى بركة يو إذا كان دمانتي الله إنه بركة يو هذه آه أدوار مرتي إذا كم هذا كان دمانتي جامعة أرضا يوالد كبا وحلاه يقول بيني رجينيا يقول بيني رجينيا نو الله با يسكو حساب تمو oo qaran kani waad ogtihiin oo wax la isku dhaliyay ma yaale oo wax la idiga karanaya ma yaalo laakiin sax meeshii yaala inuu nool ba maskaxiisa toojiyo waxa jira qolada Soomaa faculty beeraha jira Soomaa faculty beerihi ba jira inanka bi beer leeyahay ee jaaris buu helay ee hadana soo raasanaya milyan Soomaaliyeed oo maalin ku soo saari karo ma yana sib darahay inde in migis weyn beertii abi la taga deeqof أو soo saaro maalibu soo saare inta bishaarka dawladda lagu qaatay halka milyan ah haduu aqoontiisa beerta galiyo wuxuu soo saaray hal maalibu milyan soo saaraya marka waxa ogaataan businesska iyo marta hantida gaarka waa ka qayb baantahay ta dawladda loo shaqeynayo dawladdu maanta de martay nidaam caalami ah shaqo ee dhaqaale ah shaqo waa laga yaabo qofku wax ku filay la gaarsiyo laakiin maanta askariga alxamdulillah niyad baa iimaan ku jooga macallikeenno niyada iimaan buu ku joogaa nin maanta wax ku filan la siiyaa ma jiro waxa laga hareerayo xagga damar dhigana ma jiro waxay isku nabeynaa suufi xanjir isku nabeynaa ilaa maanta aan xorriyad aan la soo noqonay oo isku tashanay ilaahay baa inoo guuleeyay inaan dal nabada inagoo dhaqaaleen u taayahay hadana dal nabada aan hirgelino caalamka nagu ma jeeranayo aad iyo aad baa maasiid salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.